Bashiir Cumar Cilmi iyo Xirsi khayr xaashi oo loo yaqaano Khuuraso oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Xuriya 24 TV ayaa eedeymo kulkulul u soo jeediyay barasaabka gobolka Saaxil oo ka gaabiyay shaqadiisii waa sida hadalka u dhigeen waxa ay tilmaameen iyadoo ay lagu guda jiro xil abaareed iyadoo oo guud ahaanba uu ka gaabsaday aanu booqashana ku tagin degmooyinka hoos imaado gobolka Saaxil sida waxaanay labada oday oo ka mid ah odayaasha degmada sheekh kuwooda ugu cadcadi ay iyana eedeymo kulul u soo jeediyeen duqa gobolka Togdheer Mudane Muraad oo ay sheegeen in ay hadallada uu miidiyaha marinayo inuu ka waantoobo kuna da'do duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin waxaanay ugu dambeyntii iyagoo halkaasi ka hadlayeen waxa hadalladoodii ka mid ahaa maayirka gobolka Togdheer oo bariyahanba wax ka waday gobolka shacabkiisa ku soo lahaa Berbera cashuur iyo wax inaga fadhida Berbera cashuurta dawlad baa ku shaqale hadii burca ku qaadaysan dawlad baa ku shaqale hadii Berbera lagu qaadayo dawlad baa ku shaqale hadii qoyto lagu qaadayo dawlad baa ku shaqale dadka shacabka ah ee Berbera cashuurteeda lagu qaadaa dadka shacabka cashuurta deem shaqo ku meelhay oo wax dawlad leedahay baa maayir Muraad waxa uu sheegayna gobolkan iyo Cabdishakuur ee uu mar walba taagan yahay gobolka Berbera iyo Cabdishakuur gobolkiisii uu ka dhigay wax faraawil ku beer xoolibu ka saaray burco xoolaha sariibada dhexdeeda ku jira ayaa lagu qalaa oo lagu cunaa diintuna waxa sheegtay in xaaraan yihiin waxa weey markuu qofku gurigiisa wax ka soo dhigo horta meel kale wax u taabta nin gurigiisii wax ka dhigay oo degmooyinkiisii wax ka dhigay oo tuulooyinkiisii wax ka dhigay oo meel walba faraawil ku beero meel walba tuush ugu beeray هذا ما يرمون يوكو هناس waxaan u tartamayna hadaan gobolka Saaxil lahayn oo madaxweynaha baarlamaanka guurtida waxa ka codsanayna caasimada labaad ee Soomaaliland in qiimeyn lagu sameeyo gobolada oo taw qaranta la siiyo waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha baarlamaanka guurtida cid walba aan ka codsanaynaa in la qiimeeyo maayarada gobolada in la siiyo bila sharaf in ay kuwa kale ay ka liito wax u dhigaan oo wax baraan oo sida ay kan uga shaqeeyaan siminaar u qabtaan intaas waa inta ta kale madaxweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil saddex barasaab ilaa kalimka ilaa qaar ka horeeyay barasaabna Soomaar waxa loogu dambeeyay Ramaax ninkan intiisa waa la sheegaa halka maalintu yimi ee uu waxa ay barasaab gobolka loo soo magacaabay horta loogu dambeeyay Sheekh Khadaab dubu ma annaan arag maanta abaara ka jira biyo dhaafisa ka jira wala xaq imka hadii la barasaab gobolku sidoo yahay ma arag madaxweyne hadaa tii meesha dee ku soo noolon barasaabka uu ku noolaaday imka sida bismillaahir rahmaanir rahiim wasiirka taabo waxa weeye halkan waxaan ka hadlayaa arrin waxa weeye dalka horta qof kasta oo muwaadin ah mas'uul baa ka saaran xil baana ka saaran wadaneed waa shay qaali ah waddanka in la ilaashado cidii wax yeelaysay cidii dhibaateyn sabab mas'uul bay naga saaran qof gaar ah looma diran wax halkan ka jira degmada Sheekh arrin aad iyo aad u fool xun oo waxa weeye aan sumcadda dawladda iyo karaamadeeda toona aan wanaagsaneyn maalin loo waxa dhacday buurta bartankeeda waxaan ugu nimi gaari jiitiya oo furfuranaya badeelkii laamiga hareeraha ka raacsanaa ilaa 10 mid oo badeele bay gooyeen jiinle gooynayeen laxan qaarna abool bay ka furfureen waan ugu nimi warka daaymaan ku dhistaa leediin waxay nagu yiraahdeen wasiirka jidadka iyo wadooyinka ee Soomaaliland Cabdullaahi Abakor ayaa yiri ka soo furfura oo biriishi kala jab ayaa looga baahan yahay badeelkan taas waxa weeye waa mid ayaan daraa nimankii waanu kaxaynay alaabtii waanu qaadnay annaga gaari soo kaxaynay stationkaanu geynay waa la kaxeeyay markiiba waa la sii daayay ma naqaano cid la soo hadashay muqdisho baa la soo hadlay ma barasaab baa soo hadlay ma garanayno barasaabka gobolka Saaxil waxaan maqlayaa habeenada isagoo ka hadlaya biriisha kala jab taagan oo leh biriisha kala jab shicibka qodo leh waxaan hadaba aragnay oo anagu aanu haynaa biriishkii buurta bartankeedii oo inama dawladda u shaqeynaya ay furfurayaan baan ugu nimi alaabtina waxay taalaa
saldhigga degmada sheekh barasaab haddii aanad shaqadaadii haynin oo aanad shaqadaadii garanaynin waxa weeye waa mid ayaan daraa. ugu dambayntii waxaanay ammaaneen geestooda kale duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo taabagalka uu gaarsiiyey xarunta gobolka saaxil iyo in ay ku da'daan maayarada kale ee gobolada jamhuuriyadda somalilan iyo in uu sibnaar u qabto maayarada gobolada jamhuuriyadda somalilan waxaanay mas-uuliyiintu ku dheeraadeen in ay ku da'daan cabdishakuur maxamuud xasan cidin waxaanay sheegeen in ay ku tartamayaan caasimadda labaad ee somalilan. cabdikariin ciise cabdulaahi cabdikariin staji telefishinka caalamiga xuriya 24 TV degmada sheekh.